dhowratus ka taageerayaasha xisbiga gunmiye ee degmada Tugwajaale ayaa maanta isa soo buxdhaafiyey dariiqyada waaweyn ee magaaladaasi Tugwajaale iyo weliba taageerayaasha ku dhaqan degmadaasi Tugwajaale oo isa soo buxdhaafiyey khayriyada magaaladaasi. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaashaasi Mugga iyo Miisaan kale, mas-uuliyiinta xisbiga gunmiye ee degmada Tugwajaale qaar ka mid xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaalilan iyo maamulka degmada Tugwajaale. Maanta waxaan isku dardaaraynaa sida fagaarahaas ugu soo baxdeen ee xisbiyadii ugu hoos kuusqayseen codkana waa inaad ugu kuusqayseen sosiaalaha sida weeyaan haweeyada waxaanu ku jirnaa dhaqa markasaynu ku jirnaa maalinta waxaan calaamadinaysaan xisbiga kulmiyeinta dambeeye kaalbay inuu leeyihin iyo iskuwaatin, laakiin waxaanu sugaynaa inaynu kaarka ku hirsanno. dadaalkeenna soo wadnay la tuudigeenni oo ayna ku koobnaanin xafladda maanta ayna ku koobnaanin codka ka shaqayno loo sabraad ceeka maxamed maxamuud siraanyo wuxuu yidhi soddon sano ayaanu jid wada marnay oo nujidii wada cunnay oo nujada wada galay markuu sabeexa cabdi mujaahid soo baxay oo mujaahid ku wareejay weeye san dooran mayno inaan dalkan ku soo dhididin miyaynu la simaynaa. Maxamed Jaamac Fogaan, Aragga Xorta, Star TV, degmada Tugwajaale.